waxa weeye layna ugu wadaabayn layna magaceena la baabiyo oo adigiiba inaad jirinba adduunki een proxy wall baynu galay waxaan loo yaqaan waxa weeyaan adduunkiiba waxa weeyaan arkaysa maanta diyaaradaha ka degay Muqdisho waxaase hubka la wado oo dhan waxa loo wadaa waxa weeyaan in Soomaaliland baabado marka een waxaynu u baahanahay in liidkiinu ka dadka siyaasiyiinta ka weeyaan Soomaalo halka hadaan mid ku dhex galiyo anigu waan hubaa inaynu dagaal galeyno marka anoo huba inaynu dagaal galeyno doorasho kuma ma tagayo meeshan haddaan halka ugu sokeyso ka soo qaado Maraykan iyo Shiina isku keen laynaya ninka adarkaysa ee Masriga ee walaalkiisii Falastiiniga ahaa uu kici waayey Maraykan baa soo adeegsanayo dagaal baa lagu soo qaaday Maraykankuna ma rabo waddankan in China kusoo siqo innagiina waa laynaga faa'iidaysanaya doorashadanaad galayso waa lagugu gubaya marka adigu dhinacuunaad su raacdi waa inaad unity lahaataa unitygiina kuma imanayso dadkii ku gubay ee adiga kaa baqanayay shacabka ka baqanayay criminalska hayle shacabkan ilaahay ha ma dhaanba haasi inuu ku hoggaamiyo ma hadde ninka criminalka ahi hadduu ku karo xukunkana adiga wuu ku gubayaa waa dadka carruurta tahriibinaya anigu carruurta la tahriibinayo waxba ii sheegay waayo dadku marka ay criminaliska yihiin in la su'aalo ma rabaan in meeshan jaqaan oo cunaan oo waxay marka criminalis baa ku haysta criminaliskan waa inaad iska dulka cisaa si aad isu badbaadiso waayo way ku jabinayaan sidii August 25 lagu jabiyaa lagu jabinaya iyagu waa dad bariiskoodii helay meel weliba waa hoygoodii waa globalist they have no nationality they don't care waayo Paris buu guri ka iibsan karaa Taiwan buu ka iibsan karaa China ka iibsan karaa Brazil buu ka iibsan karaa Tanzania ka iibsan karaa isagu khalas wuu ka baxay orbitkaaga waxa weeyaan dadka ku soo haray waayo mar haddii criminal noqoto waa exile uma tagaysa Paris baad u baahanayd Paris ku adeesho waxa weeye dadka noocaas intay exile way inaga tagayaan iyagu marka iyagiina wali u sii dhiibana in madaxdeennimadeenni oo in isku sii halayno nin already ma aan ku jirin systemkaaga oo macnihii criminal haaran cunay oo ku iibsaday hiba waa sax halka aan ka dhex galay nimankan eeg maanta de horta dhammaantood dadka ma wada eedayn karo way jiraan waa run way jiraan in xun laakiin dadku ma wada noqon karaan sidaa eeg reer Soomaaliland dad weynu leenahay miyir qaba mana wada odhan karayna in leedkeenu wax weeyaan waxaan ka wada qayb qaatay maanta laakiin waxaynu u baahanahay inay dadku fahmaan eeg iminka eeg dadka baqdin kara iminka dadkii jirta baqdinta kale jirta waxay tahay shalay toole waddanka waxaynu u doonaynaa dhalinyartu inay xukunto hadba loo fiirso yaani hami bayna u qabnay hamuun bayna haysay waxaanu hamuuntiina u haysay in dhalinyarta reer Soomaaliya waddanka loo dhiibo maxaa dhalinyarta baarlamaanka ay gelinaysaa yaani war arkaysa iyagiiba maanta jabeelo horta arrinkaasi ma foota habaabis buu ahaa subversion buu ahaa waddan caruuri wax talisaa ma jirto ninka 40 to 70 baa dalka u taliya waxaan oo dhan buu waa sarba caruurta loo dhiibaya wareede waxaan nabi maxamed calayhi salaam at the age of 40 buu ku yimi inuu dadka u taliyo marka waxaan iba subversion baa sheekada la leeyahay caruur la soo galiyo waa dad lagu soo dhex darsanayo waddan caruur ka talitaa ma jirto adduunka oo dhan balaar soo eeg waa 40 to 70 baa wax taliya caruurtu waa la koriyaa inaguna caruur baynu geysan marka in marka horeba khalad waddanka ku jiray shabeelow marka horeba khalad waddanka ku jiray waxaan keenayaana waa dadkan cadawga ahee waddanka iibsaday ayaa raba inay dadkii la xisaabtami la aanay u soo golin meesha hadalka hal la fahmo caruur baa laga dhalinyaro maxaa qabanaysa waa la korinayaa anigu waxaan maanta 40 markaan ahaa iyo markaan 50 ga isku aqli meeyi wuu change baa kugu dhacaya at 30 markaas aan kugu horeysa inaad waxa tahay aad noqoto at 30 by 40 baad wax talin kartaa inta kale caruur baa dawa lagu korinayaa waadiga arkaya Maraykan oo jiro weyn haday odayaal dhacdhac ayaa meeshii fadhiya Chinese-ka waadiga arkay dad merit ku yimi dad la iska dad shaad lagu soo galiyay baa ku imanaya oo aan ogolayn inay soo maraan maxaa la scrutiny-ga in la eego qofkani inuu capable yahay inuu dad la sheekaysan karo ummad wax ka qancin karo dadka unite garayn karo hardkiisa la ogaado ila qofku markuu kula waadiga arkaya Trump oo taajir ah dadkii iskama soo hor fadhiisan karo waa inuu iska iibiyaa time ku qaataa habeen u soo jeeda murma dadkii la hadlaa inuu yimaado meesha inagana inta shaad laynoo soo galiyo inta jeeray madaxdeedu nala hadleen maba jirto maba naqaano meesha waa film baa laynoo beddelay dadka cartoons baa noo da meesha inoo soo galo uuna halka fadhiyo muunad waxaan la sameeyay dadka ciyaartayga maxaa la yiraahdaa the house of equal dancing على global iyo wax jooga malool iyo eeg dadkeena hibi uga baxay
وصوغا بنيا سياسيا وحو امسي مركو هره وحا كيني عاقل ان ادوغو عدقال بحسا لكن سياسي وادوغا توس بغمي مادو اد امي كينو تجابيني او حدا اتالة بارنيا لكن سياسي وحو اتغا عاقل كرهير كيين انت اضياش ومتشا رهير كي مركو نيكي هو قاميني يتشلي بكو اتغو حوي وحا يستاددك اد وحبا ينسكود احوادني مركا waxa ay isku dhaxwadeenay waxa weeyaan in badan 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 ba ilaahay noogu shaqeysay oo xaq Alle noogu shaqeysay laakiin maanta in dee su'aalo ka yimaadaan baa muhiim oo waxa weeyaa su'aalo ka yimaadaan waxa weeyaa qofkan tagaya meesha in aan isku weydiino su'aalo badan een muxuu Soomaaliland ka yahay muxuu soo maray taariikhdiisa hore maxay tahay een muxuu u soo kordhin kara muxuu imika ka shaqeeyaa muxuu dhaqaale leeyahay marka insha Allah waan rajaynayaa in dadkeenu baraarugaan laakiin een naciib anigu waxaan aaminsanahay Soomaaliland halka naciib ma jiro laakiin dad baa ku shaqeysta een u fiirsada een shacabku ma oga waxan badan ee wax weyn kala socda laakiin qofku markuu ama xisbi ku beero ama uu doonayo inuu jago fuulo een wuxuu ogaadaa sirta ka bacdi wuxuu kula doodi karo waa inuu ogaado dadkan uu doonayo inuu wax ka rido marka inta badan dadka kiciya ee aad aragteen ee u taga ee wax weyn halka reebal ba qaatay naga gaasimay maxal ino siin waayay ama waxa weereeyay baa ka inoo qabtay ee qofkii inankii dhalinyarta quriga uu soo qaadanayay aad aragtay waxa jabhadaas lacagta la siiyay taam xinu sameeyeen waxaan oo dhanba waxa weeyaan qof siyaasadda dhaxgalayo xisbiyada ka tirsan oo sawx wax lagu helaa ama waxba kale dhaxsanaya waa lacag adun weey waa sababtoo ah dabaqadeenu yeelanay dabaqadahaynu yeelanayna inta badan imika reer Soomaaliland iyo dadkii reer Soomaaliland dadna deerkii kala xidheen ee dadna way gaajoonayaan marka dabaqadahaasna ee dabaqada dhexe aad loo soo dhisay noqonaysa waayo mayna lahaan jirin dabaqada aad ku sii hoosaysay imika la yeeshay iyo dadkii in la kala tago qof walba wax yar qabtaaba ee gaari cad iyo gabadh cad iyo wax weeyaan dhul weyn oo la iibsanayo oo balooda waxa soo dhan waxa weeyaan in aan de waxa lagu xisaabtamo danta guud dadka danta guud haysta in la xisaabtamo waayo magaalo walba danta guud waxa weeyaan qofkii dawladda hoose ka shaqeeyay ama xisbi galay ama waxa weeyaan inuu dawlad ka shaqeeyay ba qaatay ee taa macnaheedu ma aha inaynu inagoo muwaadiniina ayna dalka waxba ku lahayn waxa weeyaan waxay noqon doontaa hadda kadib inaynu ku qabsano qof walba oo waxa weeyaan dan guud haysta maadaama inay naga xigeen ee iyagu waxa weeyaan markay tagayaan xafiiska ay fadhiistaan oo sameeystaan baynu waxa weeyaan sameeyna inaynu ku qabsano marka ku qabsi ku qadimaysid waa danta waa la wada leey marka ninka ka xige ee ka kicinaya marka ha yimaado hadii laakiin the system ka iyo dalku waxa weeyaan waxaan daa la wada la joojin waayo oo la eegi waayo danta guud ee dalkan dhibaatooyinka ku soo socota uuni walbana ka fikiro een muxuu ahaa hadduu ebeydankeeda leeyahay inuu isagu dakarigii taaj noqdo oo ubadkiisuna ay u haa shabeelo way ka go'day way waa go'aysan shabeelo waa go'aysa laguma maqalayo dadka kalena aan kasoo qayb gelinayo hadduu cali rabo global aynu u dhiibno laakiin anigu waxaan ku talinayaa ama aan leeyahay nin iibsaday recognition kaygii iyo ambition kaygii aniguna cadoobaan u ahay marka wadanka oo dhanba khatar buu ku yahay qofkaasi waayo waa qof is ilaalinaya oo khalad ku galay iyo criminal inuu yahay oo dadka dalka ku jira inuu baabiiyo replace gareeyo dad kale dalka ku beero wax kastaaba ay ka suuro galaan si uu isagu u badbaado waayo dadku way ka daba tagayaan ninkii waxan sameeyay buu og yahay haday dad nooli ku hadhaan Soomaaliland inaanu weligii laga hadhaynin marka isagu wuxuu ku jiraa inuu dadka baabiiyo dad kale soo dhaweysto dal kale dad kale dalka ku beero een waxa weeyaan waa ficilkiisa because that's how he can survive dadkii uu khiyaameeyay waa inuu baabi'iyaa marka anu wax lay dadkani waa inagu khatar waa inaan iska qabanaa khatar weeyaan dadkani way ina baabi'iyeen lacag bay inagu cuneen way ina iibsadeen inaynu u fadhina maaha waa in emergency dowlad temporary la sameeyaa wadanku inuu baaba'o iyo inayna replace gareeyaan yena isku keendiraan yenu dagaal dhaco ay debritoolna baris iska tagaan oo idhaan dalkii wuu baabay in labada waxa kaga daran dalkiyo jira inay noolaadaan waayo de waxay diidayaan hadda tola halkaas waa laga daba imanaya ilan dalku hadduu jiro qaladkiisa iyo tuugadaysa laakiin haddii imika maanta layslaayo waa la ilaabayaa iyaga because waynu burburayna iyaguna that's what they want marka anu maanta wax laysan doorasho kuma geli karno sidanku aynu halka bireeg ugu qabanno Soomaaliland dadkeedu haysu yimaadaan si cadaalada waxa u qaybsadaan dad u taacado independent candidate ha samaystaan maxaa ka hortaagan independent candidate waa amendment yar oo la sameeyo waa right qofku uu leeyahay demokrasiga wixii looga reebay baa marka horeba khaldan anigu haasan ka hadlayaa shabeelo waxaynu doorashadeen u gali karnaa ma dadkii hore inuu dibna ma waxaad oranaysaa adigoo dhaqtarnimo u baahan lagu qalo baahan nin markii horeba wadnaha kaliyaaga iibsanayay ayaa daruna saa jirkayga furfur
دولت منكو آمين كرنا دلكن مركب علي قلوب ولا صواب صو السلام عليكم أهلا مالي السلام يا يبو إيوه شو رأيك تبي هانتيم أوكي دقيقة سنة يبو كانوا سان كوف عمي يسد واحد كان لسيت سانو فهمي وحوي شركة 2012 كي يجوا حاسكيل وهاي واحد امداد كيني شغل كيني دونيين عارين تعسما عارين لوك الصيبة مستوى عارين لوك السينو لومين ايا قران كان امدادي شيء واحد دوني ها يس you know why كفرنسكو حان صومالي وها موهن صومالي لان صوماليا تاسوا مدو ايدو اورد اورد تاتلكا كوشيغيا وحاكو قرارن انا شيء لقانتون قلوب لغا ياري صومالي صومالي لشيغيا مقرانو يكجبتا دوغا الله وعلا waxa la oran doonaa lagu oranayaa wixii ka dhacay shirkaha si loo diyaariyo hamigiisi waxa international community ay doonayaan oo dhan baa laga qariyo ma ogeyn waa maya wad ogeyd anaka geeynay oo u gudbinay halu kasoo koobay wax walba laga hadlo laga xadhay wado saciid baa hadlayo dadkii la soo ururiyay laga hadlayay wax la sheegay been baa ahayd because wada hadalka laga hadlayo ee la bilaabay la bilaabin waqtigii 2012 ee ato 2012 ke mujri waxa la ilaado taay lagu xajiray waxa la reconciliation ba jiray marka iboy 2010 ki kohorbo bilaabay wada halka rag ee la wadeen kusaanigu haadman waxa la socday haadman uga teamka hawiye ee garaarimaha waday oo dhan ee Somaliland rag la fadhiye la sheekaysiin oo dhan baan uga hay macallinki ninkan qodax hadlayo oo garanaya marka ma aha wax la bilaabay waqtiga lagu sheegay oo ka horaysi marka ajondayaasha la doonayay wala soo gaarin marka lama sameeyeen wada halka muhiimadeen because 2012 ka August farmale ee ka dhamaanayay FGC gumaha federal government ka transitional ka dhamaanay marka iyo korba ayaa la soo bilaabay shatter house ba blowday research ki waxa sameeyeen waxa hadii goor lid ku hayd Soomaaliland ee akhristay buugaanta akhristay iyo research akhristay iyo lid ku bay koor Soomaaliland wax walba lid ku bay koor Soomaaliland marka la imaano kariyo Soomaaliland mi ogeyn way ogeyn waana ka laftay geeyna ani laftay geeyay buugaan soo farangaray iyo qaar iyo isbu qaanay magaalada la xamaray dadka u qaybanay dagaal nagu loof nalo igway marka ajondaa baad ka jira wasaa shaqti weey maanta inay moolsku nagu dhex jiro ilaa maanta aan kula hadlay nagu dhex jira waa runta weey moolsu waa rabeen bulsho noqdan ku wax sameeyay rabeen soo noqdan dadka dheertu ma ogaaday Soomaaliland ay u qololay baadhyada wax ay ku yimaaskay lacag yar bal siiraya hadal yar bal u dhiibaya tolima ayaa lagu dhiibaya gibigu dhaw xarumaaya boqolkiiba boqol anuu aan ogahay they don't know nothing waxa hoos laga saaxay ogeyn loor ma hayaan marka iyo waan ku raxsanay boqolkiiba boqol in shirkaasi shir haas shir qorkii ugu weynaa ee wada kala galay weey ima oran karo anigu ninka odiga afad siilaas iyo ninka siilayo anigu dewaan ixtiraamaya sharfiis iyo wixiis laakiin mid ma ku diidanay ma aan ogolaan siyaasadiis ma ogolaan horta waxa weey ima oran kartid arin dhan oo dhacday ina talaajid walaalidna baan la garaxsanayna walaala waa ay marka koodis siilaan siyaasadii suu ka horreysay inuu faantaal gaayo inaad leeyahay baadheen balaga yaba laakiin 1997 kii 95 kii ajaladii dhigaysta hadalka soo ogala laakiin suu wuxuu faahfaahsanaa balaga yaba inuu khaldana kooda waxa ay waa arimaha isku jidraayeen ninkoodaga hayran xaristay ciigaal marka ajonda xisla gaarin labadaas hadii ay Soomaaliland la siibo ma xoreen Soomaaliland Soomaaliga waa qoonsadaan kore oo haa la furna go'aanka baa la gaaray briga laakiin wixii wax bedelaya waa maxay kus waxa laga gaaray in wadaha la bilaabo oo garta oranaysa maanta inta soo toosay raado dad shacabdan qaxantoodan u hayaan ayay qaxantu ku yaraan inay raado in kanaan duwana ka samayaan walaal walaalkii weeyaan waxa ka raba politically ajonda la qoray adarkaysiina garansa shirki conference kan waxa gibsu u dhan yahay oo ku qorantahay inay raadinayaan with the unity of Somalia in lagu frame gareeyo shirkan waxa cadahay in kan kama qasbo solo okay even that waxay daga dhacay in ka maxamed beembe ino sheekh manu sheegay ana maxamed abdullahi waxaanu akhriyo dambeembe imaanta ima oran kartid war maxaa lagu soo dhaweey aqaan baa lagu soo dhaweey sar oo aan ma maqaan baan ka raadinay mise dalmanu yaanu ka sheekeyna dhibaatooyinka haysta wax kale ma wuxuu weeye waxan maanta lagu oran karo imi kadan ku laalay dad badan aan u akhristay wixii way martaqeen waxa meesha ka dhacay dambeey ino sheega ma hadda the same people want to soqa tan lax soqa tan oranaya baadiyana sameysana waxa rabnaa wadanka ciyaalka ee yadeeyta aarreysa meelaan waxa reer aan balaga dhaadhay lagu reeraha loo dhiibay reeriina u baahan maanta inay soo furan oo balaga dhaadhay anu mar hore aanay sheegay reerta u sheegay mar waan joojiyay twitter kan soo golan ka hadlo wax kala ma waxa soo mar aan I think 4 years ago aan ku dhaadhay ku raaday harga waxaan ku yidhimay Soomaaliland walaba moondo midna waa mar rag dunida baan ku confederation raadinay qaran qaar doonay maamul gobol raba labadaba ku hirdamayay labada ku hirdamaya inaka dad inoo ma ah inama ay dhayartan wax alaala wax dhigaysan ma tooda wax waxay ugu rabaan jecel yihiin imiga ina loo qaybinay wadanka loo qaybinay ajonda way soo qaateen wadani way soo qaateen oo ugu hayay way soo qaateen
ودي واحد كو عد اينك لا خليف مكو لا بحاي سي سي لا بحاي وكادني شيغي وين اوغي halkana hal isamee maamul goboleed isaaq u dagan yahay Soomaaliland la hal aad dago reerka waa ugu badan reerka loo dhiibo waan ognay waa ogeyd rag badan oo ay saaxiibeen meesha ku jira oo dhan ay soo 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 jireen twitterka ee maamul goboleed oo ay kana sana oo sana waan wada garanayna waxan la soo dadka la maweelin la yarabay inuu dhindigaysan in siyaasi oo ka qoon yaraan ba kam aragtiya ay wada gashay baabiraya dhageysiga khaldan hibe waa kula faahfaahsan qolka dareen sana waxa dareensantay laakiin dhibaatooyinka waxa uu aragtay dadka reer Soomaaliland ee saasiintoodi dadka meesha xarray kuwa maanta joogay waa ka sii dareen aanu ku sheegayo salaam wadan ka yimid waxba soo arkay kuwa la ka sii daranba marka inay had iyo goor wad aragtay 120 wajiba dadku leeyahay marka Twitterka dhageysiga sabab ka sheekaysan ay wada hadlayaan ay meel ku jiraan magarad waa laga dam gaaray meesha doonba la gaaray iyo nafta dhibaatada saaray waa shaqo ku dhacsan dhibaatadu iyo kuma dhacayso qurbaha joogay hadlaya buuqaya oo ka sheekeynaya guriga ku jira war ma hay Soomaaliland laakiin dhibaato Soomaaliland ku dhacay ku dhacaysa ninka shacab ku dabqanayo baa loo baahay meesha inay maato suu imaanay markaas shacabka laftooda aragti baa loo baahay dadkii wax loo sheego ma haysana in platform wax ku sheegno ma haysano inama Soomaaliyeen leeyahay in walba sabab soo qaadanay waxa la arkay kaalay aanay meel ma gaarsiyeen waa ay dhaxdoodan way marka yaani waxaan u baahan xukay arrimaha u baahan ee Soomaaliland sal loo diiday Soomaaliland ee Soomaaliya u dhigtay jambalka u dhigtay eeg iyoy naatiina lumki waxa ku dhawaaqeen ilaaliin territorial integrity ga Soomaaliya hal ilaaliyo anuu kalmadda aan ku sheegay waa kalmad ah dagaal lagu xilcaamiyay 1991 ka fahm way waaye way naka yar Soomaaliland way laakiin ma rabaan in dadka dhageystaan geen guuna lagu saaraya wad arkaysa laakiin waxa weeye wax yaala xukuma ma maanta meel fiican haddii wax la soo mariyo wax la soo gaaro meel taagan yahay waxa keenay in ma dagaalka loo bilaabay dagaalka soo socdo ee waxa loo leeyahay hal baabiyo Soomaaliland iniga reer Soomaaliland looga dhigay ee halka siyaasiyada jira Soomaaliland gooni iyo xornimada wixii ka soo jeeda jira oo ku badan oo imika nambarka u batay siyaasiyada ku dhex jira waana hubna waxaan diidan uu magaraas dadkan isku dirno laakiin waxaan ku raahiboy waxa aad ku faahfaahsan tahay doonaysiin ee dhacdo hadaan aadiga iyo dadka jacayl wadanka aanad u kicin oo aanan rabin wadanka wax bedeshaan qof wax ku bedeema jiro oo ni sheegay salaam wada ka yimid waan arkaya waxa doonaysaan dadka halka jooga riyaasiyadu ma rabaan nin wali wax ku qufulan reerkiisa xulasiin waayay waxaan doonaa sameynaya dadka kana hay wada kale rabay inay gaarsiiyo wax faahfaahsan dadkaana daaqada laga daadiyaan marka waxa uu baahanahay wax weeye waxa arkayna waxba dhacaya salaaman ma arkayna markii hawada la soo celiyo waa been weey xumeey soo celin waan ka sheekeyn waan ni sheegay taa maanta ku soo gal kulaashay u fahantid waxa maanta dhacaya heshiiska gaarin dib u noqo waa laga qariyay siyaani leeyda kalkacyaha maamulo aanu joogay Hargeysa maxay galay waxaan socday inaan hawada maamushay eeg su'aalo qofka banka Sweden wadaagsan de gor roos demagaran qofka xoreysan laakiin dadkii reer Soomaaliland ma aha nooca muulisba lagu dhex sameystay meel walba ku jira muulisku balad waxtooyada ka bilaaw ila baarlamaanka ku jira korta baarlamaanka si weyn loo baa Allah wuxuu sheegtaa ma jirto waa dhe muulisku iyo systemka ayaga loo cover garaya waxaan imika ay hadlayaan haday dan kale yihiin maalinkay ay ku qaadan lahayn go'aan ay isku yimaadaan haday qaar ay ka dan leeyihiin laakiin waa la arkaynaa waa la hadlayaa waa la raadinayaa si loo raadiyo qaranka ilaalintiisa waxa ku dhaartay kitaab ku dhaartay qaranka ma jira qaranka soo qaran difaaca dib u difaaci laada marka iyo kulan fahamsanahay waxa la soo keenay kid wax kale ma waxa weeye fahamki dadka loo sheego oo runaantii la yiraa been baad dadka loo sheegay 2012 ki ya dadka loo sheegay waraagsan kii lugta kula hanan qurta la soo qabto la yiraado adaa ka masuula in walba hawada kamida kanadaan joogaa wad ogtaan from ora waa adu from toran taata an ora waa joogaa la joogay maanta su'aalaha weydii 2013 ki maxamed xashi waxaanu ku dhigay maxay lagu yeeray waxa lagu yeeray Soomaali ku soo kaxaysan u diiyay naga jawaabo sheegayna wiwa waxa dhacay baan ognahay dhagay kama sheekeyn laakiin wax kale ma qarinayna laakiin sharaf waa dhimat allaale wax ka garanay adduunka jirin baa dhuki la keenay marka waxaan rabtaa inaan ka laga sameeyo maxaa kale ku tartaa inaan kala ku qaro waad arkaysaa maantadan kula joogo dadku had iyo goor hawadan iyo waxaan iyo lacagahan iyo systemka ee socda ee Soomaali wax bar lacagtaadi baa lagay Djibouti lacagtaadi baa xabar lagay 5-2-5 shaqaysa illa dhaweeyaha Soomaali ka shaqeeya Soomaa xamar bul lacag lagu bixiya hamoodina inuu toos ka dhaco isar Soomaaliland gudiga dadku waraba hayaan waxaan oo dhan oo wax la rodana way ogaayay way ugu tala galeen koomool samaysi ku jira dadka lacag ogeeyay ay ogeeyay ka fikir waay waxa dadka meesha jooga iska ilooban ku jira hibo inay meel ku geeyaan doodada meesha aan baad dhigaysan ku qabalka ku raacsanahay laakiin in dadkan daacad ahaan masakiinta qadadki u maamul la meeyay haddii dadka jicishid wada ku noqdo boqolkiiba boqol wadanka aad bin ugu baahan yahay aad iyo aad bin ugu baahan yahay habeen dadaw dadku yaabi waxba faahfaahsan
marka waxaan u baahan ku dheeraanaliga hadal laakiin ay bibo ilaa kiba waxa faastana adu qolkii boqof faasasa ku ayo arkaya laakiin dadku kuma fahmayaan waa ayadu waxa ku arkay qofka qeyli ku arkay laakiin ma aha qof waxa tahay qof runta sheegaya taamanay waxa meesha ka jira dhibaatooyin waxa ka naxsa dadka soo aragtay adii laftaad wadanka dhawaan ba tagto soo aragtay dhibaatooyin taala dhibaatooyin number 1 ugu heli sameeyna waxa waa baahida wadanka taala laakiin nobody care tuusta kan dadka hadlaya iyo ka sheekeynaya maxamed qaftaan other than nothing kelmada in yaro group wax dadashay hablaha iyo nimada iyo xogey wax qoran mooyaan most of them waxa ma qabtaan waa dhageysi iyo magaalada ka sheekeyaan dalkan iyo umadana hadan raftaan in waxan ku weero Soomaaliya iska xira wada hadal koogay la sheekeyso wala iska xira uma baahridinti qaar ma koonaya waa caadi weeyaan oo la sheekeysan kara waxyaalaha la doonayo dadka laga dhaadhiyo wadina dadkiisa kana haya dad mudis kana haya sawma sheekeyo haween raay ku soo maqayna umada dadkaaga baabiyaan kubaar ugu soo qaatay maanta kubaar la keenay askar baa masaali baa la keenay waxaa la rabaa in lagu baaguway waa maxay markaa aniga waxay siinaya fursad ay siinayaan la hadlo reer Soomaaliya maqla sheekisto aqaliga ma galayso aqaliga ma gal kartin reer Soomaaliya adaw ya waxa la hadlay reer Soomaaliya la hadlay waxa ay sameeyso oo ogna genocide by the way saaxiibkeen maxamed biixi waray oo taawad garanaysa marka ka bedelay genocide to atrocity ga waa ogey halka ma noo iman isku qabsanay muxuu ka bedelay ajonta jiray marka waa aski Soomaaliya baa lagu wada marka wada arkaysaa all the trend ka doonayna genocide ba yaa tourist weynaa soo lagu dagaalamaha way noognahay laakiin dadka raashan lagu noqon oo taabtoori gala taabto sagoon ma hadduu bilaan yihiin marka way noognahay waxa kamid ah marka uu Israa'iil iyo US qabsadeen wixii ka dhacay dad waxyaalo wax iska jira dadka laga qarnayo oo albaabada waxa way waa anta cover kulli marba soo bixi doonaa waxa way waa black book dad dawladdu iska leeyihiin laakiin dadka ma ogaadi shicibkuna ma ogaa waa ku dheerada haliga hadhay hiboy waan ku salaamayna dadka aad iyo aad ba ku salaamayaa halka shaqada ka wad dadku inuu ka fahmaan ba wanaagsan ku su'aalo ku weydiinayaan hal meel fiican wax dhigaysa laakiin doodadu wax wanaagsan weeye dadkan meesha ku jira moos ku jira waa the entire political agenda meesha yalla waa saas weey dadka oo dhan ba wada ku jira lacag waa la isticmaalayaa waxa la sheegay Ismaaciil Mirge in si digiya oo la sheegay oo loo arkayse laga soo qabtay oo intaas oo milyan dollar soo qaaday oo lacagta siiso lacagsa la qabtay soo lacagsa nin reer isku yareeyeen wey oo ku jirto ku jira wagaarta waa arkaysa soo dhiibay ka keenay ka meesha ku haya ka ilaalinay waayo waa muuliska wey Soomaali ka bax meel buu jooga marka aad baan ku salaamayaa ku soo salaam aleekum aad baad Cali oo mahadsan tahay meel fiican baad dhigtay anigu hadalkii oo kooban waxa weeyaan nin ku iibiyay oo isqarinaya wuxuu haduu ku yimaado mar labaad uu taladaada qabto waa inuu ku majaxaabiyo inuu ku tirtiro inuu ku mariyo inuu maxaad ka sugeysaa waa qof ku xaday he doesn't want you to exist marka khatar bayna ku suganahay tuugo ina xaday genocide keeni baabi'isay mabda kala wadata ictisaam aha dad globalist aha nationality aan lahayn they're not nationalist dadkayna haysta marka innaga wayna khiyaameeyeen innagu haddaynu ogaanayna wax maanta hadday inoo karaan xukunka way ina marinayaan masar ka imanaya qaar ba ku farxayo oo raba qaar keen inay mariyaan hadda dadka inoo fadhiya weeyaan dagaalka inagu soo socda dad baa raba inay galaan oo ina mariyaan Hargeysa dagaal baa ka dhacaya way rabaan way ogyihiin inay ina qabsadaan oo ina baabiyaan oo xamar la soo saftaan waxa weeyaan waxa systemka ku jira oo dhami waa moolis qaar jabuuti bay u shaqeeyaan qaarna xamar bay u shaqeeyaan qaarna waxay doonaan bay u shaqeeyaan inaynu isku aamino maaha ninka 2002 dadkiina weeciyay inagoo ina arkayna wixii nisas bangareeyay ee genocide keenii hawada ka saaray dawacada waa internal adawa adaw within waa inaynu iska qabanaa naftay naga xidhayaan caruurteena tahriibaysa iyaga tahriibiyay iyaga tahriibiyay anigu waan dareemay dalkan dadka tahriibay wadada iyaga tusay waayo waxay diidayaan inay dadku wax ogaadaan oo haday ogaadaan iyaga la isku soo jeediyo dalkiiba waxay ka dhigteen meenay leeyihiin kabadha ay leeyihiin lacag ay leeyihiin maanta hadduu dalku gubtana caruurtoodina mid walba waxay u joogtaa Turki China meeshay doonto waxa weeyaan meel kasta buu hoygooda waxa lagu xidhay ilmaha yar shaad buluu xidha xamarna waxa lala soo saxeexday waanu suspend garaynay ambition kayagii waa tan oo la joojiyay inuu Hasanow adu goorta in badan baad hadashay dad baa sii sugayay oo taagnaa imkaynka ay tahay hadaba mid ku soo koob
كلمه سنبان انو كهاد ليا وحبا لقا قريعين لقا ما قارين عد ايطو لبية طبانك لجوغو طهور ايه اللي سوغو ياري لبدا قوله لبا كوني طبانكي واحد لقو رشارية دي سومالي لان ان سومالي والاحادة اللي يشو كسارة ماشا وحال لقو ري استحقالكا يوم حاكو راضي قناسيقا يوم اللي والاحادة اللي هشيو ومسموح كل مية يري سيرايا هو قامني انا حاشي الحرسي ان حاكو راضي وحال لو حاو السيرا اهورنا ويشوغين وكوي سوبر برقري صوت ديارين قولياش الكينو قولياش انت اللي كحيي ايا ولي ما ها قولها لما فريسين ما صور هوتيل بالقي ما صور هوتيل ايا قدك قديين هل كاسي كلها بين شرياتي ما يد بك قرصوني اما قربها جورا حسن وحل لغا قريبا هاي وحل لغا قريبا هاي انا ورتو بحل قريبا كوشي اقيا الدنيا دو سيدا او ما شقيسو wax inta leeg talaabo inta leeg marka la qaadayo waa in shacabku la socdo sheekada oo TV-yada inta laga soo daayo ha ama maya dad kale yiraahdo wax weey waa la waa ma laga soo daayo maya runta xamar baa leeyna hooskeena yaa lama sheegin waa la qariyay xamarna waa leeyna hooskeeyay waxa weeyaan waxa la sheegay iyo waxa la sheegin marka xasanow حسنا لما شيقينه أدون كلهم بأقوى ويكليد بشكل أدون كلهم والله شيقي ما يلمسك والله شيقي والله شيقي وحلوه ملوها وحل شيقي وحل شيقي دادك والوهز قريي محل حرية دا عرورا عرورا وحل قدوم داسي تم حل حرية محل روي أصو ديار قروب هنا إن أكاقب قشان حمر إن حمر إن إنبي يدادا موز موز بلودري إنبي إنت حسنو دقيسو يينو مقالاي هرت الدنبلي دقيسو MBA da xamar ino jooga dawladda siiraaya dirtay miya la ino sheegay ima la indhi ka soo qayb gala miya la tuugaahay waxaas hadaba xasan oo halka ku joojiyo way kugu soo noqonaya hebo MBA du dawladda siiraaya ma ka horeeyo MBA dani way ka horeeyo haa siiraaya na xaqiiqda xaqiiqsa uu balas kareeyo bahi balas ay wadal kibaad ka jirtay waxaan ku wariyay waxaan leedahay waxaan leedahay waa la qariyay waxaan ku wariyay 12 kii duhurnimo ayaa laba la goolay waa la qariyay waa boqoliya waa boqoliya fariye lixda qof iyo baa dhigay saamar yaa boqoliya fariye lixda qof xasanow inaan kugu xidho ma doonayo arrinkan qof weyn baanahay waxaan soo akhrisan ma sheegayo waa la qariyay oo waxayeen wax sid cadaan loo matig maxamed baa lagu hoos geeyay baa la sheego wax la yiri waxad ka tanaasushay ambition kaagi inaad independent noqoto taas la sameeyay waxa la qariyay waa taa aan ku sheegana adduunyada dhan baa ka hadlaysa wax adduunkay ku qoran tahay dadkeena lama oranin weynu ka tanaasulay weynu go'aynaa baa la nidaha aqoonsi baynu raadinaynaa baa lagu sheekeyn jiray maalin walba in dadka xamar ino tagay ma aha dadkeena baa la oran jiray laakiin iyaga diray MBA-da iyaga dir jiray way balay blessed inay yiraadaan taga dadkana lama oran kale ka soo qayb gala lama oran marka xasanow been baa la sheegay anigu taa waan ognahay waxaan ka noqonayna ma inanka AJ aanu dhiibe iyada suu xasanow inagu wax yaabana waan isku raacsanay wax yaaban tani waa been la sheego adduunko dhan baa og marka xasanow iyada suu abar waan wax yaaba oo dawad igu qabatay ba marka anigu waxaan ku sheegay been la sheegay anigu waa la sheegay boqoliya waxaan ku بقولي يا فريق اللي حدا نقف بقولي ما هلا بقف صدق قف معها واحد كوري بقولي يا فريق اللي حدا نقف وسومال الآن قولي يا شيدي بقولي يا فريق اللي حدا وحي الله شاقي بحسن وان ترين هدوين نقدر أرنكا هدن ببسين أدنى عدو قدان كوكو شاقي هاي قدن ببسين أرنكا أدون كا شاقي وارون بان بالي نو شاقي أفريد انتاني نو فريد اللفتيد وحبل لو مشيقي والله شاقي هم بالي قولي واحد لقولي واحد كتناسو شيء أمبشن كاقي suspension adduunyadu waxay leedahay it's suspended way suspend gareeyeen ambition koodii ay recognition ku raadsanayeen taasaa la sheegay marka xasanow waxa la sheegay baan sax ahayne oo been baa dadka loo sheegay waan ognahay inaga dadkani wayna marinayaan iska qabane waa cadow been sheegay oo in rabaynayna dhameeyaan intay been sheegana lacag ku qaateen lacag ku cuneen bay rabaan inay noolaadaan kuwa iskuma sii deynayno kuwaas waa cadow adigana ay ku dilayaan aanu ka qabane nala qaba sheekada imika inanka ATN u dibe ku soco anta ku socdaa hibaad wax doonaysaa aduu dadka wad ku xuraysaa waxa doonaysaa waxa adiga aad leedahay inaan ku raadinno anu qof ma yiraahdo waxa aad leedahay waa hatana waxaan u xiraya subversion baa la wada
dad ba halkan jooga dad wax hogay arkayaan yiraahdo hogmaha anu demka waxa kamid tahay dadka ile hogan war ma hargeysa laba ogaayna xamar suudibnayno ka tanaasulay recognition keni waxa sa dhacay xasan waxa hadaba anigu taa kaama aqbalay dadka kala ku socdaan ku soo AJ okay assalamu alaykum dad intii u dambeysan kasoo gaaray laakiin waxaan ka fahmay inaad doonaysaan in aad qaadlaysaan khiyaanooyinka wadanka ka dhacay muddadii u dambeysay ama labadii administration key dhex ayaan run karaa ayo aan ka daba geeyo waxaan anagu ka hadlayna mar hadii wadanka la khiyaameeyay oo dad khiyaameeyeen oo aan trust jirin in dalku isu yimaado oo independent candidate la helo oo dadkan laynaga qabto dadkani waa dad criminal ah waxay og yihiin inaynu hadayn nolol fiican kuma noolaanayaan hadii dadku ogyeen waxay sameeyeen waayo dadku may ogeyn inay laga tanaasulay recognition waa dadkan ka tanaasulay xitaa genocide inay yiri genocide ma jirin marka waa dad inagu cadaawo Soomaaliland dadkeedu khatar bay ku jiraan dadkii ay u talinayay hadaynay aaminsanayn jiritaanka Soomaaliland oo waxa weeyaan inaga cadaw bay nagu yihiin dadkii way ogaadeen dadkan inay criminal yihiin marka maanta maxay inala gudboon dagaal dambo aynu qaadnayna kuma guuleysanayno sida kiishan ilaatan kibaynu fail garoobayna adduunku tan uu inaga leeyahayna ma la falgalayno mar walba sab attach bay ku wadaan xamar bay la jiraan ninka masrige kasoo duulaya xamar way la safanayaan maxaa maanta marka ayno in golayaasha ino fadhiyaan maaha inay dawladdi noogu jiraan maaha waa in maanta dawlad kale oo temporary la dhisaa independent candidate in hala aynu iska qabana dadkan because dadkani way ina baabinayaan oo waa dadka la jira xamar waa dadka Soomaaliland dadkeeda ka soo horjeeda iyo kala socona ama waa kulmiye ama waa wadani ama waa cud waxaanu dhamiba dad saxma mid waliba waslad waxa ku jirta danaysiya marka waa dantooda ka raacdeen marka khatar bayna ku jirnaa baan halkaas aanu ka hadlaynay halka kaga qabo waxa weeye maxaa la qabanaya waxaanu way dhacee maxaynu ka qabanaynaa maanta inagu tabcan shacab baynu nahay shacabkeena waad ogtahay oo sida shucuubta kale dadkan waa dad ka sabir badan oo iska aamus badan oo aan siyaasigooda la xisaabtamin oo xisbiyadooda la xisaabtamin waa dadka iska hurda waad ogtahay ummadaha kale masala masaaridaas aad soo hadal qaaday oo kale haddii 1 cent lagu kordhiyo ceeshka qaahiroo dhan way isla kacdaa inaguna waxaynu ka hadlaynaa waddankeenii oo khiyaamo qaran lagu sameeyey oo kii khiyaamada qaran sameeyey uu hortaagan yahay oo ay u sacabaynayaan ay soo dhaweynayaan oo u qoslayaan dadkan iyagaa dad liita oo dad dhintay hadee maxaynu markaa inagu samaynaynaa in badan oo qurbaa joogta wacyigoodu uu kacsan yahay waana daraysayn wax walba laakiin dee Soomaaliland xaqiiqatan dee gudaha marka la eego waxa caamada badan waxa caamada ka sii xun caamada dadka wadad wanaagsan oo halkii loo jeheeyo bay raacayaan mahmaaba oran jirtay waraabe dhankii loo eryaaba waa u toos marka qofku dee markuu la imaan yahay waa iska silaa laakiin nasiib darro waxa ka daran khaanadaha qabiilkay ku kala jiraan qof bay isku reer baanu nahay bay indhalaan u taageerayaan marka musiibada dee shacab ay nagu jirtaa in badan oo kamid waxaan dhaqankeena ay jirtaa waa wax cultural ah keligeena maaha afrikaan badan bayna la qaba waxaad xustay independent candidate waa in la helaa independent candidate waxay ahayd markii horeba in lagu daro systemkeena laakiin raggii systemkan sameeyey may doonayn cidda iyaga ka ismaarsan ama meel dhexe ka soo booda oo ka dhex qaada haduu maxamed xaji ibraahim cigaali iyo systemka inuu sameeyey haduu kuwii ka dambeeyeyna sababtay u bedeli lahaayeen wax challenge gareeya may doonayn oo kasoo dhex baxa iminka maalintii rooyto dhiil baa la galay odayaalii waxbaa sameeyey waddanka inuu badbaadinaynaa bay yidhaaheen madaxweynihii bay ogolaysiiyeen inuu sidii saacada ayda 3 xisbi uu sameeyo kaliya doorashadu galaan bal maxay yeeli lahayd hadday ku daraan independent candidate-na ku dara dad kala jira oo iyaguna cabanaya oo aan 3 xisbi midna madax ka ahayn oo leh 6 gobol ama gobol baanu degnaa ama 2 baanu degnaa formuladaasi xaq naguma aha war iyagana dee hadduu qofan ka soo baxo independent candidate ha loogu daro bal maxay yeeli lahayd inta yani dadkani waa dad mucjiza ah weeyaan mucjiza hadday tahay madax dhaqameedkii hadday tahay hadday wadaadkii tahay hadday taajirkii tahay hadday kii siyaasiga ummadda xoolahooda ku noola ay tahay anigu wuxuu wax isdhaama maaha inagu dee dadaalku waa dabcan waa inaan la kuwid karayn waa in la dadaalo laakiin iminka independent candidate is the most important thing ay tahay inaynu ku dagaalaynaano ha lagu daro ha la amni gareeyo laakiin si loogu daro dee kii madaxweyne aha waxani waxyaabahan badan aynu ka hadlayna waxa madaxweynuhu wixii uu fulin lahaa hadduu dee hadii at his heart hadday ahaan lahayd the interest of the nation iyo dadka isaga ahayd inuu waxan dee soo aasaaso soo formulate gareeyo dabeetana uu gudbiyo oo ka shaqeeyo sidii loo gudbin lahaa laakiin taasina waa nasiib darro kale
أو مذحبي إلى سوا مرتاي برجع أنا صدق ذي أدمنستريشن يقدم بيا سومالي الآن جروب كي ورا داهر ريالة خيانة قرن لو ما خيال لكن فريد بيا هاين وأدمنستريشن كفريد كعبان وقانا جروب كي أحمد سيلانيو وأدمنستريشن كخوان ضعبان وقانا وأكواد كل شيء كان يسأل هذا وطن كي بيعونين إما كانوا وينور تاجين وواحدون ينا يدبوه جاميان وأنت كسوارين هو كريدان وشخصيات بنك هذا يسوي هذه دولة كتشري قارم إذا كتشرة كان إيمان كنا وأدمنستريشن فاشلة وفشلان طي والله يا بخيانة قرن يعني يبغوا عندنا خيانة إسرائيل لكن تعقل جوذاك عادوا قابن يا قنتو مش كورس ذي سجبا ورجع جدد كني I don't know what to say to be frank with you Hiboy yeah وسعلي ها إيه شيء عاد بعض مهتصن تهاي إن وحويان ده هالكم وينو فلان قينا إنا خطر بينو كسو جنا هاي إن أنا ومصر تاع حمر تيمي وحن قبا إنه بروكسي واري هاي أو ده مريكان كوي إنه دي ده يا تشاينيز كان إنه قصو إن توبية صوص عدا إنه دول كأنه يمدو إن ده وحاسو ده إنه وحريريسن وحينا قدرة إنه نجيب على كلا قيبسن أو بركان ده حمر لا سعدان ريكوجنيشن كسومال لأن أنا ربين إن بركان ومال كلا لا سعدان أو إن ده وينو قيبسن هاي برد حبش لا سعدا برد جيبوتي لا سعدا برد حمر لا سعدا برد تشاينا لا سعدا برد محي لا سعدا محا كاسو كلا إنه قدرة dadka 2012 in EBA ee tan side keni ka saaray meesha ee ka saaray an ambition keni aha suspension ka galiyay in recognition rabno ee bentay no sheegay ee wax weeyeen dadkaasi way kala cagaysteen meesha inay noolaadaan bay doonayaan ya cadawgood yahay waxa cadawgood yahay dadka Somaliland oo ku qabsan doona maxaa waxa u sameeyeen maxay markaa ku sameeynaayaan dadka way eliminate gareynayaan waxa aruuraha tahriibinaya anigu I have no doubt inay wadada aruurteenu martay 2012 wixii ka dambeeyay qulqulkii wadanka ka baxay research lagama sameeyin lagama hadlo abeen iyo maali waxa malaf baa la habari sidata ilmo yaro tahriibay wadanka dadka replacement baa lagu sameeynaa waa laga tirtiraya genocide baa ku socota dadka Soomaaliland maxay ugu socota lama rabo recognition gooni gooset baa loo bixiyay waa dad genocide cusub ku socoto dad Soomaaliland kamid ah oo aan ahay nationalist oo haday doonaan ictisaama brotherhood in qaar calooshu shaqaysata qaar xamar iska jecel qaar iska naceb dadka qaar iska danaysta ah wax kastaba ha ahaadaan qofku ba haduu beenta ku jiray Soomaaliland recognition keeda uu ka soo horjeedo yaa cadow u ah isweydi Soomaaliland dadkeedu ka baqanaya dadkaana uu tirtiraya dooni maayaan ee noolaadaan kaasi inuu ii yimaado systemku iigu sii jiro dib ii soo koro khatarteeday leedahay maxaa markaa maanta gudboon dagaalka ka soo socda xamar dad ii soo raaca inay ii fadhiyaan golayaasha maaha waa in emergency dowlad la sameeyaa independent candidate yimaada key government position ka dad lagu kalsoon yahay loo dhiibaa oo dadka isu keenaya oo ka daacatay Soomaalinimadu hadii kala miya taa waxa layna waayay sida yuhuudda looga waayay 4000 sano ka hor looga waayay Middle East-ka ayaa layno waayay wadankeena iyo dadkeena la dadka lacagta sameysteena waaba say rabaan iyagu awl ba nationalism ahayn meel kasta ba hoygooda ahayd everywhere is their home iyaga everywhere is their home qaatata meel kasta boo home code lacagtay ka sameeyeen halkan Tanzania guri kaga iibsan karaan Qaahira guri kaga iibsan karaan Middle East kaga iibsan karaan Brazil bay tagi karaan waa man iyagu mobile weeyaan marka maxaa imakay noo gudboon independent candidate in lagu qayliyo in la yiraado hal la helo dadkeena si loo badbaadiyo hadii kale genocide kan inagu socda wuu inagu sii socdaa dadkan lacagtii laga qabsaday monopoly lagu sameeyay xataa dollarkii baa laga joojiyay marka lagu yiraahdo fix marka lacagta la fix gareeyo in economyga shilinka la fix gareeyo ee dalka loo diido in lacagta la soo gelinayo lacagde u qadhiganta lagu waxa lagaagala dagaalamaya dadkii business small businesskii oo maxaa ku dhacay in dadkii wada kaceenba oo afar qof oo lacag haysta mooyo dadkiiba business because qofkii ma haysto dollar uu wax ku soo iibsado shilin Soomaali ku iibbalay fix amaadna ku sarif waa hadda lacagtiisa wuu dhacmaya qofkii taatana muxuu sameynaya waa inuu dadkii ku sii laba jibaara waa in dukaankiisii waxba laga iibsan waa dukaamada Soomaaliland yaala dad tagto dhas baa saaran because wixii waa overprice because dawladdiina waxay tiri qasab ku iibi shilin Soomaaliya isna dollarkii buu soo iibsanaya lacag adag lagaga soo iibinaya waxba ma lagaba iibsanayo dadkii they can't afford marka waa ka tahriiba
hataga business ha samaysanina genocide baan ugu socdaa anuu waxa illa waligaa baan lahaa idina igama bedelayso laakiin yeyna fadhiin dagaalkayna ugu soo socda waxa laga hortagi karaa in la samaysto dawlad ku meel gaara iyo independent candidate dalka la isugu yeero freedom ku unity ku jira qaybintan xuduud beeleedadan goboladan waxaanina si qaybinaya waa destruction destabilization badalkeena ku socota waxa ukraine ku socota ayaa ku socota ee nato iyo isku haysto in russia bal ku socda yaa haysta mikrofoonka een ku socda dhamaantiin een laakiin waxaan maleynayaa dadka qaarbada dhinacba wax ka eegan laakiin sidan aad wax u sheegaysay hibe wax ma jiraan een anuu kampaynkan dadan waday noocan oo kala ah candidate-kan iyo waxan gaarka ah iyo wadanku system buu leeyahay doorasho la galaya hadda waxba lagama bedeli karo doorashadan dhacaysa waxaan jecelahay walaal dadka inaan la mislead gareyn oo aan umada la jahwareerin oo aan dhibaato kale lagu keenin dadku waxa weeyaan Soomaaliland system iyo doorashooyin iyo qaab ay u shaqeysaan khaliifow halka aan ku sheego anigu cid ma jahwareerinayo waxa weeyaan waxa horta 1 minute aan ku ilaa imika soo gashay waxa aan ku sheegayaa adiga iyo dadka kula midka ah ee Soomaaliland jooga xaq baad u leedahay inaad waxa qabto ii sheego anaa waxaan qabaan ku sheegayaa anigu waxaan ku leeyahay anigu ma khaldaniye adiga khaldan dig Soomaaliland soo socda dadkeenu wuu qaybsan yahay dalkeena dad baa iibiyay way qaybsan yihiin khaliifa waxay ku qaybsan yihiin shan laatan kii shan lagaaga adkaaday sidee lagaaga adkaaday shan laatan kii way qaybsan yihiin dadkeenu laatan wax badan baa ka dambeeyay walaal kiina waxa la yidhi waa lagu shubtay yaayna kala celinaya maanta mar waa inaynu islayno xamar dagaalka ka soo socda masriga soo socda hargeysa dad baa la safan doona idinka qaarkeenna waxaan la safan doonaa xabashi marka maanta halkaa lagu joojiyo baan leeyahay waa in Soomaaliland nimadu jirtaa adduunkana dhinac aynu u raacaynaba aynu suu wada raacnaa laakiinnaanu qaybsanno oo layna burburiyo ayaanaanu ka dagaalamaya ayaan ka digaya waayo waxbaa dhacay 2002 alifkii waanaad ogtahay wixii dhacay waxba lagama qaban dadkiibaa kuugu dhex jira systemka sideed u aaminaysaa bal ii sheeg khaliifow adu waxaad iga sheegtaa ninka 2012 kii ku iibiyey hadduu dhakhtar yahay maanta may soo dhigi lahayd mar leed kelida iga bedel kelida kale ka qaadanaya kelida kale ka qaadanaya yarsho yarsho kan ka baxayaa iyo meelaha waxa wanaagsan la idin talon lahayd dadka kala qaybsan tiraadi baa la qaatay meelaha siyaasiyada kala qaybsan meenay ta ku shubku waa iska masakin xurmaayaan